بسم الله الرحمن الرحيم دورونا سندق استيال ملك استوى جوكتان كسو دو واذا وروحي دلك يدافع عالم كنا قسو قاري هنا ديراد وكا صباحي سأفدوب سدح مال موت كهر مقالد البلد وين اللوغ يستيقن عصد عانها شكرا كل ما السياسيين يسدوا كل المسؤولين كل الدول وكثر صندوق لدى الحياة الصومالية خلاف حقن وكان حق حريز الوزارة يكون حقين كيسا اللي بانا كثر صندوق برلمان كصومالي وسك كل الواحد اللي سودوين تي مقدش اللوجو سميه جاميها SSC midowga afrika oo taageeray in saddex bilood la hakiyo bixitaanka ciidanka ATMIS ee Soomaaliya akhbaraadka dibadda qodobka uu door korona doornimadan waxa uu noqonayaa Israa'il oo weerar jawaab celin ah ku qaaday marinka Qasa iyo weerarkii ugu dambeeyay soo gudbinta warkan waxa idii suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internet ba. Isku soo laabasho wanaagsan dhageystayaal waxaad dhageysateen warkii kooban waa 7 Oktoobar maalintii 2023 ku soo dhawaada qodobadaasi ku kale oo faahfaahsan Cabdiyare iyo Shukri Bareera ayaa wada jirada kugu rami doona. ayna ku bilaawnay dagaal u dhaxeeya ciidanka amaanka sidoo kale kuwa deegaanka ayaa waxa uu xalay ka dhacay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iskoormaadkan waxa uu ka dhashay kadib markii control ku yeelay xaafada Xawataaka lagu dilay Allah u naxariistay Umar Sheikh Abdullah Cabdi Xad oo kamid ah ciidamada deegaanka waxana control ku dilay ciidamada ku sugnaa ciidan hubaysan oo kuwa deegaanka ayaa intaas kadib weerar ku qaaday control-kan oo ku yaala agagaarka laqanyo ama garoonka laqanyo ama bundada ama bunda koobaad halka loo yaqaano iskoorimaadkan inkastoo qasaaro aan la shaacin waxa uu ahaa mid xoogan waxana ciidankan deegaanka lagu soo warramayaa in xal ay la wareegeen guud ahaan control-kii isla markaana ay ka saareen ciidanka halkaas ku sugnaa inta dibadeed xaaladda magaalada Baladweyne ayaa maanta degan waxana magaalada ka jiro xiisad ka dhalatay dilkii loo geystay Allah u naxariistay Umar Sheikh Abdullah Cabdi Xad wararkan helayna waxay sheegayaan in ninka dilka geystay uu tagay saldhigga booliska magaalada Baladweyne halkaasna uu ku xiran yahay amaanka magaalada Baladweyne ayaa aad u xumaaday bilihii la soo dhaafay waxana magaalada iyo duleedkeeda ka dhacay dilal badan oo ilaa hadda aanan dadkii ka dambeeyay sharciga la marsiin ama la soo qabanin sida ay tabaaxayaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay sheegeen in magaalada Baladweyne amaankeeda maalinba maalinta ka dambeysa uu soo xumaanayo dilalna loo geysanayo dadka shicibka ee haldoorka warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya afduub magaalada Baladweyne loogu geystay ganacsade caanka ah Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya milishad hubaysan ayaa dhawaan magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxay ka afduubteen ganacsade lagu magacaabo Axmed Cabdi Carab kaasoo si weyn looga yaqiinay gudaha magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dabliid hubaysan ee afduubtay Axmed Cabdi Guufiyo oo la hadlay warbaahinta Hiiraan weyn ayaa waxay sheegeen in arrintan ay sawtay kadib markii diignool oo horay aabiis ugu dambeyntay Cali Maxamuud Xasan oo la hadlay warbaahinta Hiiraan weyn ayaa waxa uu sheegay in diignoolka wiilkooda looga baahan yahay inay bixiyaan sida uu markaas ugu sheegay waxaan ka cadaynaa walaal nin maalin hore laga soo waday gobolka Baladweyne arrintiisa ayaa rabaa inaan ka hadlo nin 20 sano jiro ayaa waxaa laga dilay 8 sano ka hor xaqiisii ilaa hadda wax raad iyo fluu tahay male sidaa dowladu ku sharciyeysan oo maxkamadda dowliga ay in sharciyeysay oo lay xugumiyey aa ilaa hadda wax go-aan aan ka hayn xaqiiqii uu maqan yahay waa dhiig 420 jir oo la diray oo sidii loo diray aana dib loo soo daba kacin oo haddii aan goortay ne ilaa hadda laygu daba taagan yahay dowladdii maamulkii magaalada xataa ugu soo duulay shalay farci dil aan ku fakaray oo tuur cilla aan ku jogo roob laygula doobay horaxna igu laynuhay
وقالت مركا نكا سياد دلي نكيك وحايا ويكا سواحد دلي نين مكاناها دلي عينا كحيوك دالك كاملة لقمدة بولو بطوكو دلي ودولة دا حركي وفي دبق هذا الدولة دا حتان لقود ديستي حقي سي عدان طبق عاي اون قوطي او دلي حبيان عدولو كاين اللي سيديو واللي ديدي عدولو كويا وحبادان طوق عاكي وانهيدات كوا ديس واهل طباري وحكستاج برو أدوله كل الطرقات بدل سمي سدات سنة هدي حق ليويل كي جم بقين هاي وحبي يسوع سعم أنا أدوله كل عشرة خو قابا كركو قافتان قو عنصري أدوله كل عن اللي يلاهو أنا قوفيو أو أديهش أو ورقد أو صحيح هاي تهي هذي أنا هايو أدوله كل عن صو وطي ولاكي على ولاكي واقرته وعند أويل كل الدنيا عليا عد عيد عبد الله عبد الله الشيخ عليا نكار aan soo afduurtayna ninkii dilay qaraabiyihiin aabihiisa ay saxay lacagta ay ugu qoran warqada oo digada ogidiisa ay aadalay heeladi waa la xariirnay adduu kuula gobolka ka dacweynay 48 sa hadii aan war degdeg ah heli waayo xaqiiqiyo dhameystiran aan gacanta la igu soo shubin wiil wiil uma faanay adduu kuula ina miidkiisa gaari soo saaraa oo ugu dhinaa wax kale oo xal ku jira ma jirto 8 sano la ragay ma qayahay ninkii ninkaas dilay inuu sideed caruur ahaa u joogto arrin ma hadduu ku gacan waabatee Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu ku baaqay dadka Soomaaliyeed inay u dhignaan gulaadaan saadaashii dawladda Soomaaliya ay ka bixisay ee la xiriirtay daadadkii sidoo kale duufaanada laga cabsii qabo wariyahayaga Cabdimajiid Aweys ayaa faahfaahinaya Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya Hamza Cabdi Barre ayaa maanta booqasho ku tagay xarunta hay'adda maareynta musiibooyinka halkaasii uu si diiran loogu soo dhaweeyay ujeedka kormeerka Ra'iisul Wasaaraha ayaa ahaa inuu qiimeeyo heerka diyaar garow ee digniinta la xiriirta roobabka iyo fatahada laga cabsi qabo inay saameeyaan dalka sidoo kale Ra'iisul Wasaaraha waxa uu intuu kormeerka ku jiray oo warbixin ka dhageystay qaar ka mid ah madaxda iyo qubarada hay'adda sodma isaguna ku booriyay in ay laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan maareynta musiibooyinka si looga hortago dhibaatada xoogan ee dadkeena ka soo gaari karto roobabka iyo fatahada ku soo foole Ra'iisul Wasaare Hamza Cabdi Barre ayaa shaaca ka qaaday in aan la dhaleysan karin digniinaha la xiriira roobabka iyo fatahada la saadaalinayo isaguna shacabka ugu baaqay in ay feejignaadaan sidoo kale waxa uu si gaar ah digniin ugu diray dadka degan wabiyada jiinkooda kuwaasi oo haris ka soo gaaray ee dagaalka xoogan la galay kana guuleystay maamulka Soomaaliland Ra'iisul Wasaare ku xigeenka dalka oo ka soo horjeestay in xukuumadda ay casuumaad u fidiso hoggaamiyaha maamulka SCC wuxuuna isku dayay sidii uu baaji lahaa safarka hoggaamiyaha SCC taa uu ku guuldareystay hoggaamiyaha SCC Cabdiqaadir Axmed oo Cali ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho waxaana soo dhaweynta miqaamkeedu sareysay ka sii caraysay Ra'iisul Wasaare ku xigeenka dalka iyo xildhibaanada gobolada Waqooyi ka soo jeeda Ra'iisul Wasaare Hamza Cabdi Barre iyo ku xigeenkiisa khilaafka ka dhex qarxay ayaa laga cabsi qabaa inuu saameyn ku yeesho howlaha shaqo ee xukuumadda haddii aan si degdeg ah loo xallinin khilaafkan ka dhex qarxay labada mas'uul waay maasantahay taasi waxa ay ahayd Iqra Cabdullaahi Cismaan xildhibaano ayaa si kulul waxa ay uga falceliyeen soo dhaweyntii Muqdisho loogu sameeyay hoggaamiyaha ay sii qaatumo oo shalay gaaray Muqdisho Cumar Maxiidiin Cumar ayaa faahfaahinaya qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadu tahay gobollada Waqooyi ayaa si kulul uga falceliyay soo dhaweyntii Muqdisho loogu sameeyay hoggaamiyaha maamulka SSC qaatumo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye xildhibaan maxamed cabdi xayir maare oo ka mid ah xildhibaanada sida adag u dhalilay soo dhaweynta garoonkaadan cadde loogu sameeyey wafdigoo horkacayo hoggaamiyaha SSC khaatum ayaa yiri waxaan fiirsay soo dhaweyntii xamar loogu sameeyey guddoomiyaha cusub ee dadka deegaanku u doorteen guddoomiyaha degmada laascanooda guddoomiye firdhiye weligay maare guddoomiye degmo oo ka taageerayaal badan tolow maxaa jira oo maxay tahay waxan oo sawaxan iyo xamaasadihii waxaan isweydiiyey tolow ma waxaa isbedelay siyaasadda dowladda federaalka ee ahayd in arrinta Soomaaliland oo isku dhan lagu dhameeyo wadahadal nabadeed oo waxaa laga dhigay in Soomaaliland degmo degmo loo soo furfuro oo dowladda federaalku degmo kasta u aqoonsato maamul ka tirsan federaal ayuu yiri xildhibaan maareeye xildhibaan maareeye ayaa sidoo kale yiri
waraday sidaa tahay oo degmada Soomaaliland aan kasoo goosto sidan la isoo dhaweynayo toban baabuur oo proof ah iyo guri 100 askari wardeeyeenayso madaxtooyada laga siinayo aniga lafteyda madaxda dawladdu waxay faansiyeen waan ka tagayaa xildhibaanka oo waxaan Soomaaliland ka xoreynayaa degmadayda Ceynabo ee isla gobolka Sool oo deegaan ahaan ka weyn degmada Lascanood kana kheyraad badan kadibna xamar baan kasoo degayaa ee halay aqoonsado brotokoolkan oo kale halaygu soo dhaweeyo xildhibaan maxamed haaruun ayaa ka mid ah xildhibaanada sida kulan uga hadlay soo dhaweynta hoggaamiye cabduqaadir firdhiye isagoona sheegay in cabduqaadir firdhiye uu yahay shaqsi matala degmooyinka Lascanood iyo Taleex oo aan meel kale matalaya maanta caawa laga ciyaari doona horyaalada waaweyn ee qaarada yurub aan ku hormar horyaalka dalka ingiriiska ama EPL-ka kulanka ugu soo horeeya kooxda Hasba ayaa aadi doonta magaalada Luton Town ciyaar xiiso badan oo halka kooxda Luton Town ku dhaxmari doonta 8 saac ee bar ayay soo gali doonta Ronaldo iyo kooxdiisa caawa halkaas ayay ku ciyaar galabta halkaas ayay ku ciyaari doonaan saaxiib yar kulanka ugu soo horeeya Premier League weeyaan 8 saac ee bar ayaa daawan karta Chelsea galabta 11:00 ka Burnley minikooda ayay aadi doonta Blues kulankii ugu dambeeyay Fulham ayaa soo garaacna wadadii gulaha ayay ku soo laabatay waxay doonaysaa markan gol kale ay garaan Everton Bournemouth ciyaar xiiso badan 11:00 galabta Fulham iyo sidoo kale Sheffield United galabta 11:00 Manchester United Brentford 11:00 galabta ayay ciyaar dhaxmari doonta Palace caawa hal saac ee bar Nottingham Forest ayay la ciyaari doonta dhinaca kale La Liga kulamaan sida weyn lagaga ciyaari doona balse kulan isha lagu hayo kan dhaxmari doona Real Madrid iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Osasuna galabta 11:00 rub ayay soo gali doona Malaga Valencia ay la ciyaari doonta hal saac bar caawa kulanka ugu dambeeya La Liga laga ciyaari doona waa Sevilla caawa Real Vallecano la ciyaari doonto Zerera Internationale Milano Malaga galabta 10 saac Juventus caawa hal saac Torino ay la ciyaari doonta AC Milan caawa 3 saac 45 daqiiqo ay ciyaari doonto oo jiran ay aadi doonto saaxiibada kulmadaas ayaa ugu weyn aan dib u dhufan ee qabaha kaas markaa adbu maasiya hayriyaha Cabdimajid oo nala socodsiinayay xubinta ciyaaraha markan aqbalaadka dibadda iyo qodobku door kiron ciidamada maamulka Israa'il ayaa weerar culus oo jawaab celin ah ku qaaday marinka Qasa ee dhulka Falastiin kadib weerar madaafiic culus loo adeegsaday oo saaki Hamas ay ku qaaday dhulka Israa'il maamusho shir degdeg ah oo yeesheen madaxda amniga maamulka Israa'il ayaa lagu go'aamiyay in weerar jawaab celin ah qaadaan ciidamada Israa'il waxana durbe ciidamada Israa'il la duqeymo culus iyo weerar kale ay ku qaadeen marinka Qasa ciidamada Israa'il ayaa duqeymo culus ku garaacay goobo bartilmaameed u ah oo ku yaala marinka Qasa waxana goobaha qaar ay duqeymaha markaas ku dhacayaan ku sugan dad shacab ah weerarka markaas Israa'il ku qaaday dhulka Falastiin ayaa jawaab u ah weerar loo adeegsaday madaafiic iyo hub kale oo culus oo saaka kooxda Hamas gaar ahaan garab koobaysan ku qaadeen dhulka Israa'il qasare isugu jira dhimasho dhaawac ayaa ka dhashay labada weerar ee ka kala dhacay dhulka Israa'il ee maamusho iyo Falastiin waxana wali socda duqeymo iyo dagaal toos ah saaki oo kaliya ayaa la soo wariyay in urur Hamas ay rideen 7,000 oo gantaal oo lagu garaacay magaalooyin waaweyn oo ay degan yihiin yuhuudda Israa'il taas ayaana keentay in duqeymo diyaaradeed dhankooda ay adeegsadaan warkii doorarmaad kala socotan idaacadda Hiraawen dhageystayaal waa nageynta idalaali ciddii uu seegana waxay markale dib ugu daalacan karaan bejkan internet ku leenaa hiraawen.com ama nodnet waadna ku maasanteen la socodka warka doornimo wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhageysa idaacadda Hiraawen haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyaga oo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah www.hiraawen.com ama hiraawen.net radio hiraawen waa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka